wixii aan rajaynaynay wax ka badanba taasoo aad nooga caawinaysa inaanu gaarno oo u soo dhawaano hadafkeenii sare waan rabnay inaan maaragtay aan ka sameyno magaalada gobolka Minnesota ee Soomaalidu degan tahay waxaan idinka codsanaynaa oo idinka rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa inaad u wada istaagtaan dhibaatada Soomaaliya ku wada habsatay khaasatan gobolka Gedo oo ay ka burbureen buundooyinkii oo maanta gobolkaas ka dhigay go'doon So I'm asking you guys as the part of the people who are fortunate enough to have a life here, to be able to work, right, to have waladin, to have community around you to help and support, I'm asking you to give that support back. I'm asking you to let us raise $1 million, right? That's the goal? Yes. $1 million is what it is. And we can do that as a community because it is our obligation. That ki soqa hay o meshan norfi'an ku imada ba nahnay. een wax badan hadaan anagu siyaasiin nahay waxaan hadii jeerni soo horstaaga jirnay inaan ni weydiisano codkeena iyo inaan ni weydiisano taageero laakiin caawa taas maana soo istaagin een waxa uu soo istaagay oo idinkana u soo istaagteen oo dadkana daawanayeen u soo istaageen weynaan taageernaa walaalaheen dhibaateysan ee Soomaaliya dhibaatada aad iyo aad u weyn ku dhacday dibka walaaleen haysto haddii aan wax yar iniga soo koobo khaasatan aniga waxaan ay reer Gedo een wabigaas maaragtay oo marayo balad xaawo ilaa Luuq yaraankii baan maaragtay ku dabaalan jiray aan maaragtay soo maray waa magaaladayda waa meeshii aan ku soo koray waa dareemi karaa in maanta walaalahay kuway aan ka soo tagay ee dhibaato maanta haysato dareenka aanu la qabnaa waa dareenkii aanu la qabnay markay balad weyne daadku ka dhacay ama aanu la qabnay markii abaaruhu dhaceen waxa ugu dambeeyay waa dareenkii aadna tusteen markii waaheen ay gubatay oo lacag 1.3 million Minnesota iyo Mareykan laga ururiyay aad iyo aad baan idinka mahadnaqay waa dareenkii aanu jigjiga maxaan ku dhahdaa tusnay markii iyagana dabku qabsaday waxaan idinka codsanayaa Ilaahay Cumar la taageero ilhaan cumar waxa la waxaad ka qabtaba waa magac soomaaliyeed oo iftiimayo adduunka oo dhan ha la taageero baan leeyahay waa qodobtaas anagu haddaanu nahay gabdhaha qaabilsan hay-adan global health alliance oo caafimaadka rabta inay waddankooda wax ka bedelaan waxaanu diyaar u nahay meel walba soomaaliya ku taalla inaan wax ka qabano ee meesha aan gaari karno insha allah gobolka Gedo ee Minnesota ku nool waxa ay ururiyeen ama ballan qaadeen inay $200,000 uga qayb qaataan gurmadkaas isaga ah sidoo kale to sheekh maxamed carab iyo tiimkiisa human development foundation iyo masaajidda uu hoggaamiyo iyaguna waxay uga qayb qaateen $100,000 islamarkaasna hay-adda ayaana ee masaajidda ku bahoobeen waxa ay iyaguna ballan qaadeen oo ay ururiyeen $150,000 lacag gaaraysa soomaali weyn oo halkan isugu timid caawa oo cashadan ka qayb qaadatay iyaduna $130,000 ayay maaragtay lacagtaas gurmadkaas ku biirisay waxaa kaloo jira halkan laga aruuriyay dadkii cashada kasoo qayb galay lacag gaaraysa $180,000 halkaas waxaa ku tuutaalaysan lacag gaaraysa $760,000 oo aan rajaynayno sida ugu degtiy badan dadkaasi lala gaaro inay soo xarootaan waa waxna looga yaqaana haddaan nahay jaaliyadda Minnesota inaan Soomaaliya oo dhan aan u daqanno meel kasta oo masiibo ay ka dhacdo caawana Gedo ayaan u soo wada baxnay waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaad ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso
qiimo dhimistan aad ku ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.